புகைப்பூஞ்சுருளால் புற்றுநோய் புகுமுனில் கள்ளுண்டால் கேடும் உடல். ஸ்மோக்கிங் அண்ட் கன்சம்ஷன் ஆஃப் ஆல்கஹால் ஆர் இன்ஜுரியஸ் டு ஹெல்த். beela tahay dadkona way la socdaa wiilkaaga shaqada inuu soo diiday way diibal wiilkayga hadaba wuxuu sheegayaa saxmiya shaqada ma ka soo tagtaa adiga wariyaha ilaa hadal naarta war maxay dhigaysan hada kula hadlayay aniga birid subaxan soo laabanaa diintidan u baahanaa hadii diintida la isii way soo ma wax ma maqlaayo arisha ka xunka waa duminaa cagafan gelinaan ku dhaayay dadan ma biina qof hadalkayga maqlaas ma walaan baadna wax aan ku dhaamin wali maxaa ku dhaay beelo waaye saddex kunan kugu lahaa saddexdeeda kun baaqi dheeriyaa ku dartay dhag lacagta oke waaye aniga xisaabtaada baaba ku xiray deeda goormeel xiraa marka xaytaa xisaabtaad igu leedahay deenta markaa nagu leeday dadkoona ma u sheegtay laakiin inaan bixinin dadka soo ma sheegaysid waxa loo baahayn aad u sheegtid hay dhimala taas hay waraa ninkan deenta uu bixiyaa wax laga raba male oke waayan ku dhahay kaasii tegay macsalaama waryaha u kaadi meesha dad fara badan ayaa joogan dadka kale yaa u sheegaa marka ii maxay sheegaa waryaha liiskii kan ilaa meesha boqol labaatan qofood ayaa joogeen abatala rafi jalabati muna rafi wariya sugsug aad ma waxaad rabtaa dadkaanu dhanna soo raali geliyo kuma jiro taas ma sameyna aad kontal rayaduusubalaaqadaaqadin adeerka ninkaan lacagta waa bixiy ogu yah lacagta waa bixiy miya oke banambali sukanamadaxun idin disha lacagta waa bixiy ninkaa ogaadaya bushba finkaataa la hadal adigu sheeg inaa dubi u socota cawada